aynu ku bilownay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose oo shalay gelinkii dambe weerar uu ka dhacay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay soo bilowday ee ilaa saaka soo gaaray waxaana weli ka soconaya hoteelka iyo magaalada kismaayoba daad guraynta dadkii ku dhintay iyo dadka kale ee dhaawaca oo isbitaalada la geynayo dadka magaalada kismaayo ayaa aad weli u ololsan dad badan ayaana ku dhintay weerarkaas oo saxafiyiin iyo siyaasiyiin intaba ay ku jiraan wariyaheena cabdiqani cabdulaahi ibraahim ayaa warkan nooga diyaariyey dilka 26 qof ugu yaraan ee dhaawaca 56 qof kale sida uu xaqiijiyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa ka dhashay weerarkii qaraxa lagu bilaabay ee al-shabaab ay ku qaadeen hoteelkii ascase ee magaalada kismaayo waxaa wararka madaxa bannaan ay sheegayaan in tirada dhimashada ay ka badan tahay 30 qof halka dhaawacuna 60 kale uu kor u dhaafay dadkii ku dhintay weerarkaasi ayaa qaarkood saaka lagu aasay magaalada kismaayo halka dhaawacna kuwii ugu darnaa diyaarad qaar loo soo saaray muqdisho iyadoona qaar kale oo dhaawacyada ka mid ah nairobi loo qaaday sida kismaayo laga soo sheegayo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam ayaa gaaray goobaha caafimaad ee kismaayo ee dhaawacyada la geeyey garoonka diyaaradaha oo dhaawacyada qaar laga dhoofinayey iyo meelaha dadkii dhintay aaska loogu sameeyey ee kismaayo wuxuuna warbaahinta u sheegay in weerarka ay ku dhinteen 26 qof oo 10 ka mid ah ay haysteen dhalashada dalalka kenya tanzaniya kanada british iyo maraykanka halka dhaawacuna uu axmed madoobe ku sheegay 56 qof murugada dadkii lagu waayey weerarka iyo gurmashada dadkii dhaawacmay ayaa maanta kismaayo iyo inta badan magaalooyinka kale ee dalka ka taagan iyadoo sidoo kale bulshada soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad u hadal hayaan dadkii weerarka ku dhintay gaar ahaan hodan naaleeye oo ahayd gabar wariye ah haysatayna dhalashada dalka kanada oo ay sannado badan ku noolayd balse sannadihii dambe ku howlanayd samafal wanaagtabin iyo isku xidhka bulshada marka hodan laga soo tago waxaa kale oo halkaa ku dhintay seygeedii fariid jaamac oo horey wasiirka ganacsiga jubbaland oo soo noqday musharax madaxweyne jubbaland maxamed shuuriye wariye lagu magacaabi jiray gacma dheere iyo odadhaqameedyada qaar ee jubbaland hodan naaleeye oo aad loo hadal hayo geerideeda ayaa waxay ahayd hooyada laba canug muddo badan ayayna ku noolayd dalka kanada kana haysatay dhalasho waxay sannado ka hor samaysay kanaal lagu magacaabo integration oo micnihiisu yahay isdhexgal waxay ku baahisay barnaamijyo aan tiro yarayn oo dhiirogelin ah magaalooyinka dalka ee ay muqdisho ugu horreyso in ay tagtay ayay muuqaallo wanaagsan ka baahisay wacyigelin iyo barnaamijyo kale oo bulshada la socotay soo jiitay maantana ay ku xasuustaan ayay samaysay hodan hodan naaleeye dhowaan ayay ka hadashay waxa ay doonaysay in lagu xasuusto geerideeda kadib bugaagtan jeclaa inaan akhrisado inta badan waxaan dhegaystaa podcast badan inches waxaan ku ahay nolosheeda sidaan u horumariyo waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas waxaan ka wadaa xaqa diinta the other side because meeshan waa laga tegayaa wax badan baan jeclahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado ba markaa diinta iyo wax badan fahamtid noloshaada dhan baa isbedelaya soo hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaa dhimatid maxaa kugu dadka kuga xusuusanayaan an insha allah hadday dadka ugu xusuustaan waxaan ahaa qof dadka soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeennii haddii annaga waxba ka tarin yaa waxna taraya hadda laba abwiil baan korinayaa af soomaali kuma hadlaan anigiiba haddii mar dhaweed baan af soomaali si fiican sii baranayaa haddaba maxaa soo socda next generationka kale maxay dadkeennii ku dambeyn doonaan intaasaan isweydiiyaa so insha allah youtube-ka marka google la geliyo soomaaliya somali people haddii wax wanaag soo baxaan intaa igu xusuusta intaasaan odhanaya weerarka kismaayo oo qaatay in ka badan 12 saacadood oo xiriir ah ayaa inta la xasuusto ah kii ugu xumaa ee kismaayo ka dhaca waxay ragga ka dhex dagaalamayay hoteelka ahaayeen in ka badan 6 qof oo mid ka mid ahay haatan dhaawac lagu hayo sida ay saraakiil sheegeen dadka waxay u dilayeen iyagoo qolalka ay ku jiraan uga soo saarayay in ay yihiin ciidankii wax badbaadinayay markay soo baxaan ayayse tooganayeen maxamed cumar geedi oo horey wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowladda federaalka uu soo noqday haatanna ka mid ah musharaxiinta jubbaland ayaa dadkii laga badbaadiyey ka mid ah waxa uuna ka yeenan uga sheekeeyey sida uu weerarka ku bilowday waan joogay meesha waana deganaa sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo candidka muxuu ahaa musharaxiinta jubbaland state musharaxan maadaama doorashay soo dhowdahay soo marka meesha waan deganaa xaflado badan way ka socdeen
dad badanna way joogeen hal marba waxaa isku sidii qaraxi oo aad u xoog badan oo aad u weyn marka gurihii markay helbaabada baxeen oo qaraxii wax dhana saameeyay markayda guri kumaan jirin oo qolka oo banaanka joogay soo marka waxaa dhacday inay meel aad dambe inaan ka baxno isku dhinay markii wax weynaha hadana nimankii oo dadka laynaayo oo caadi ah say haddana soo galeen ma doornin markii gudaha ilbaabkii naga hor yimaadeen hadana xagga dambe ku goodoonay alxamdulilah qadar ilaahay baa iska dhacday dad badanna way dileen oo markayda dadka caadi u tooganayeen soo marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay hataa ilbaabka ta kasoo istaageen baa qasnad badan nagu dhameeyeen oo hay-adna xabadayeen dabeetana wax yar markaa joognay ciidankaa soo galay haddana ciidankii baa iyaga waa kolkeena ku dagaalamay aad baa si xun baa loo dagaalamay bambooyinna way tuurayeen dabeetana markii faloolka hoose ciidanka ay qabsadeen oo la saydareeyey ayagana meelaha kore laisugu geeyey ciidankana soo badbaadiyey ciidanka naga soo bixiyey waqti adiga afartan daqiiqa ku dhowo markaas ama soddon daqiiqa ku qiyaasi karo oo maqribkiina lasii aadeysayo marka fale alxamdu ilahi naga soo badbaadiyey caddii wax ku noqon lehedna ilahi u qadarina way ku noqotay codkaas waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena cabdiqani cabdulaahi ibraahim mas-uul ay dhowaan al-shabaab u soo magacaabeen gobolka banaadir ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn yoonis duraan cali warkan haynoo faahfaahiyo waxaa faah-faahina dheeraada laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka jubbada dhexe ee maamulka jubbaland gaar ahaan meel aan ka fogin degmada saaku ee gobolka waxaa lagu soo warramayaa in duqeynta lagu dilay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa dagaalamayaasha shabaab uuna ku jiro hogaamiyihii shabaab u qaabilsanaa gobolka banaadir saraakiisha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay nin shabaab ay dhowaan u magacaabeen inuu mas-uul uga noqdo gobolka banaadir kaasoo magiciisa lagu sheegay daahir macalin salaad sida uu ka yeenan u sheegay sargaal sidho uu la socday howlgalka duqeynta ah oo magiciisa dalbaday inaan la adeegsan sidoo kale waxaa faah-faahina soo baxaya ay sheegayaan in sargaalka la dilay ay la geeriyoodeen saraakiil kale oo ka tirsan shabaab walow aan lahayn magacyadooda duqeynta lagu dilay saraakiishan ayaa waxaa fuliyay diyaaradaha maraykanka habeen koor ayay ahayd markii sidaan oo kale duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka jubbada dhexe gaar ahaan gudaha degmada jilib lagu dilay xubno badan oo shabaab ah iskuguna jiray dagaalamayaal iyo macalimiin sirgaalkan duqeynta ka dhacday saako lagu dilay ayaa hoggaanka sare ee shabaab waxay u magacaabeen maalmo ka hor inuu mas-uul uga noqdo gobolka banaadir diyaaradaha maraykanka iyo ciidamada gaarka ah ee danab ayaa kordhiyey maalmihii dambe weerarada duqeymaha ay la bartilmaameedsanayaan shabaab si la mid ah shabaab ayaa iyagana kordhiyey weerarada ay la eeganayaan ciidamada dowladda iyo kuwa amison shalay u dambaysana ay weerar dhimasho iyo dhaawacle ay ku qaadeen hotel ku yaalla magaalada kismaayo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliyana xalay waxay ku kulmeen magaalada muqdisho waxaana ay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray khilaafkii labada gole hoggaankooda u dhexeeyey wariyaheena axmed maxamed ibraahim haynoo faahfaahiyo warkanna kulan waqti dheer qaatay islamarkaana albaabada u xirnaa ayaa waxaa magaalada muqdisho ku qaatay xalay gudoonnada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya kulankan ayaa ujeedkiisa ahaa mid lagu soo gabagabeynayay khilaafka xoogganaa ee u dhexeeyay labada aqal iyo wada shaqeyn la'aanta ka dhexaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa hakiyey 1 bisha Janaayo ee sanadkan xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeyey golaha shacabka arrintan ayaa timid markii ay isku qabteen arrimo dastuuriya oo ay ka mid tahay in dastuurka dhigayo in madaxweynaha saxiixo hindise sharciyadyada ay soo ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya malmarinta miisaaniyadihii 2017 iyo 2018 ee dowladda kuwa oo golaha shacabka keliya ay meelmariyeen intaa kadibna uu saxiixay madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanada caalamka iyagoo aanan la socon aqalka sare arrimahan oo isbiirsada ayaa aqalka sare ugu jareen xiriirka kala dhexeeyey golaha shacabka balse xalay ayay ku dhawaaqeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi cabdullaahi iyo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan in hadda wixii ka dambeeya ay xaliyeen khilaafka u dhexeeyey ayna yeesheen wada shaqeyn buuxda waxaan go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ahe ee jirayna in la saxo shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqeyno arrintaasoo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka soomaaliyeed arrintan sugayeen waxaan caawa u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca gudoonka labada aqalba hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmiya u wada jira aanu bilowno baarlamaanka soomaaliyeed oo in muddo abah
aqalka sare iyo golaha shacabka aan wada shaqeynayn. Caawa waxaa lagu heshiiyey in labada gole ay wada shaqeeyaan. Sida dhabta labada gole waa hal baarlamaan ay isku yihiin, sharci dejintana labada way isla qaabilsan yihiin. Sida aad la socotaan, shuruuc badan oo muhiim u ah doorashooyinka ayaa yaalla oo aan looga maarmayn aqalka sare in dhinaciisi waajibaadkiisi uu ka guto. Waad la socotaan, waxaa noo yaalla dastuurkii, waxaa noo yaalla shuruuc kaloo xiriir la leh doorashooyinka. Marka bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaynaa laga bilaabo taariikhda tan caawa ah, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed si wada jir ah ayay u shaqayn doonaan. Wixii kaloo hawla ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamaanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeegga baarlamaanka uu ka mid yahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala haatan sharciyo dhowr ah, kuwaasi oo muhiim u ah geedi socodka hannaanka dowladeed ee dalka iyo horumarintiisa ushaqeynta shacabka Soomaaliyeed iyo sugidda amnigooda. Sharciyadan ayaa laga doonayaa baarlamaanka Soomaaliya inay dedejiyaan si loo dhaqangeliyo. In ka badan 10 qof oo xanuun aan weli la garan oo ku haleelay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la geeyay isbitaal xaaladooda lagu baarayo. Ugu yaraan 7 qof ayaa Arbacadii iyo Khamiistii xanuunkan ugu geeriyooday dhulka baadiyaha ah ee hoostaga tuulada la yiraahdo Gamboole. Dadka dhintay waxaa la sheegay inay isugu jiraan waayeel iyo caruur. Dadka deegaanka ayaa raadiyo kulmiye u sheegay in xanuunka oo waxa sababay aan la ogeyn uu dadka ku qabtay astaamo isku mid ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofka oo dhuunta xiranto kadibna mataga isla markaana dhimanaya. Dadka maanta la keenay Muqdisho ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay 13 qof. Maxamed Cabdi Cilmi oo ka mid ah dadkii gurmadka u fidiyey bukaanka ayaa keenan u sheegay in dadka xanuunku haleelay aysan helin gurmad degdeg ah, balse goor dambe gawaari loo diray si ay kuwa xanuunsan Muqdisho u keenaana. Ma jiraan wax loo aanaynayo xanuunkan dilaacay. Xilli rabshado ay ka dhaceen gobolka Western Cape ee ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in booliska gaarka ah ee Koonfur Afrika loo diray gobolkaas. Wariyaheena Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray. Booliska wadanka Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay in ciidamo aad u fara badan oo military ah ay kuwa sida gaarka u tababaran diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gawaarida gaashaanban loo dadguray gobolka Western Cape oo magaalada ah Cape Town. Dadguraynta ciidamadan ayaa ka dambeysay kadib markii rabshado waaweyn ay ka soo cusboonaadeen gobolka Western Cape. Bakala Sahle, wasiirka booliska, oo hadla ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin rabshadaha ka socda gobolka, wuxuu intaasi ku daray in ciidamo boolis oo kastara ah lagu korin doono ciidamadii halkaasi la geeyay militariga ahaa, taasoo noqonaysa ciidamadii ugu tirada badnaa oo la geeyay gobol ay rabshada ka dhacaan tan iyo xornimadii. Rabshadahan ay ka soo cusboonaaday gobolka Western Cape ayaa waxa uu salka ku hayaa kooxo gangster daraaga ku ganacsada iyo dadka deegaanka. Tan iyo last week ayaa waxaa rabshadaasi ku nafuwaayay dad kor dhaafaya 36 qofood, iyadoo tiro 100 ka badanna ay dhaawacay ka soo gaareen. Sidoo kale arrinka xusidan mudan ayaa ah deegaanada uu booliska calaamadeeyay inay tahay goobaha ugu halista badan ayaa ah goobaha ugu badan oo ay Soomaalida ganacsi waaweyn ku leeyihiin. Deegaanadaas khatarta badan ayaa waxaa ka mid ah sida Kalija, Filibi, Harare, Kakuleto, Mafuleni, Kranfontein, Magis Plain, Bishop Leaves, Delft, Els River, Nianga. Sharmaake Noor UK, Kenen, South Africa. Waa mahadsan yahay wariyaha Sharmaake oo South Africa jooga halka dhageystayaal warkaasi kala socotaana waa Radio Kulmiye. Garsoore sare oo ra'iisul wasaarihii Pakistan Nawaz Sharif ku xukumay inuu masuq sameeyay ayaa shaqada laga eryay, waxaana lagu eedeeyay in isagoo cadaadis ku jira uu go'aanka xukunka gaaray. Garsoorihii isla xisaabtanka Arshad Malik ayaa bishii December waxa uu Nawaz Sharif ku xukumay 7 sano oo xabsi ah kadib markii uu sheegay in lagu helay masuq, waxaana laga xayuubiyay waajibkii uu qaranka u hayay sida uu sheegay wasiirka sharciga Faaruq Naziim.
talaabadan ayaa waxa imaneysa maalmo kadib markii gabadha Nawaas Shariif iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradkuba ay sheegeen inay garsooraha si qarsoodi ah uga duubeen muuqaal uu ku sheegay in uu Nawaas Shariif xukumay iyadoo la qasbayo. Gabadhu waxay sheegtay in garsoore Malik uu sheegay in uusan caddeyn u hayn xukunka aabaheed, garsooruhuna waa uu diiday eedeymaha loo jeediyey. ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa xaalad degdega waxa uu kaga dhawaaqay gobolka Louisiana la yiraahdo iyadoo ay kasii darayso duufaan awooddeedu ay weyn tahay. Duufaanta Barry ayaa kasoo karar qaadanaysay gacanka Mexico maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay in dabeylaha duufaantu ay ku socdaan 65 kilomitir saacaddiiba, waxaana laga baqayaa inay sii xoogaystaan. Roob ay duufaantu wadato ayaa la filayaa inuu biyodhigo magaalada New Orleans, taas oo horeyba ay daadad biyo ay dhigeen ama yaalaan. Waaxda qaranka Mareykanka ee saadaasha hawada ayaa soo saartay digniin ah in daadadka ay ka dhalan karaan khatar weyn. Socdaal gaaban ama socodka gaaban ee duufaanta Barry ayaa ka dhalan dhooleysa roob muddo da'ayay, iyadoo daadad khatar ahna ay jiraan ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ama hay-adda saadaasha hawada dalka Mareykanka. Ku dhawaaqista xaaladda degdega ah ee madaxweyne Trump ayaa sare u qaaday heeganka dowladda federaalk ay ugu jirto in gobolka ay ka caawiso haddii ay xaaladda xakameyn weyso. guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo duurkan raadio kulmiye Muqdisho aad kala socoteen waa nagaynta cidii warkeen u dhaafay radio kulmiye.com.